mid waliba abaarsiis ka soo qalaya abaarso sharaf baa kala saaxib. Laakiin idinka ceebaysan waxaa lagu leeyahay garaadadii baa maxaabiista caashaqeeya, rag rag caashaqeeya weligay ma arag ilaa ceebtinaha astura. Maanta waxaan doonaynaa inaan adduunyada international community-ga dowladda federaalka iyo Soomaaliba السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صاحب يال سو دغه ملك تو دنيته كجكتن با اديات بماس دوشده فيديوغان مركو بعد يمر لباد با الهي كسكو اديغا يا ما هداله صاحب يال سد اركيسان با وا فنانينتي هدا فنانينتي اي مريسا انا وحانا هدي اي سوشيال ميديا غلان او حق فنانينتي اي هيسها اي مارتي حقي دي دقنكي كليت دلن يارادي مارتي ااد كا وخي او جلايان دي هدا ارنتي سدا او فافت هارت وخ قبل لهدahay او الهي ابورتي ما جيرتو سدان ودا اركيننا قمر سوغاني waxaa si caadi ah oo kaba wala dulmaray garaadadi maaratay de sool iyo sanag iyo ayn ee mana kharir qatmo ayuu si toosa kaba wala dulmaray maaratay ma qofka bini aadamkaana si sabab ee meesha uu kasoo jeeda ha taageero hata qabiilkiisa taageero ciidankiisa taageero madaxweynihiisa taageero hata shakhsiyaadkiisa maaratay asaga aanka waa ee maaratay bulshadiisa ama dadkiisa kasoo jeeda uu taageeri kara oo qofka maaratay ra'yi iyo maaratay wuxuu leeyahay iyo aqoon iyo aqal uu leeyahay dadka kala inta qabyaalad wax ka hadlahaya ama maamarad wax kasta ka hadlahaya kama duwana qofku asagoo aqal iyo dhimir buulaya dadkiisa uu taageeri kara waa caadi laakiin inuu caayto ma xaqiiqdi ma aheyn inuu xishooday aheyn inuu maartay ee maartay sida wax hadla ma aheyn kalana abaarso magaalada dhan baa la dhahaba ee inkastoo de laakiin eebta iyo fadhiixadaas kulayda Soomaalidu waxa ay shaqto waxa ka jira waa laga yaba dhaqan xumo iyo maartay de iskuul maartay maadaama de dad maartay ajnabi ah inta aruurteeni meel lagu soo aruuriyay la yiri waxba loo dhigaya aqoon baa la siinaya in haddana gaala gacanta loo geliyo iyagoo waddankooda jooga oo la gaala loo dhiibo oo la dhaho gaala tababara xaqiiqda waxay wax xun bay ahayd. Hadda maanta hadda waqtigan la jooga haddaan ku qorno abaarsada haddaan ku qorno Google-ah de waxa soo baxay waad ogtihiin waxa soo baxaya waad ogtihiin waadna wada arki kartaan macnaha idinku waxaa si toos u soo baxaya gabdho iyo wiilal isfulfuulahaya ee dad ajnabi ah oo caruur Soomaaliyeed maaragtay isfulfuulahaya ee kheyne maqluudiin ee maaragtay dhaqan xun ayaa halka laga arki karaa waxaa suna dadkaasna ku leeydee meel cid la kama iimaana sawiradaasi dadkaasi waa dad maartay iskuulkaas abaarsa loogu magacdaray dhigan hayay weeyaan sidoo kalena maartay de naagtii maartay ka hadli jirtay ee maartay de madaxda u ahayd ama ninkii cadaanka ahaa madaxda u ahaa dadkaasi de marka been la sheegay in xaqiiqda runta la sheegay waxa aan dad aan maartay ee dhaqan iyo maalintii masiir Soomaali midna aan loo dhiiban karin bay ahaayeen oo gaalo ah maartay anigu waan ku taageersanahay Qamar Suugaan inuu macnaa dadkiisa garab istaago maadaama uu yahay fanaan inuu dadkiisa garab istaago ee Cali Saki ee maxaa ahaa dadkiisa garab istaago Saalax Sanaag dadkiisa maartay garab istaago heesa u qaadaan ciidamadooda dhirigeliyaan labada dhinac ciidamadooda dhirigeliyaan si maartay la isku dhamaado kulliiba waa la isku dhamaanayaa Soomaa marka nin walba saaxib ninki nin walba iyo nafti nin walba iyo maaratay qofkiisa ha noolaysto oo la horba Soomaali saas ay ku mahmahday marka laakiin dhibaatooyinka jirta ayaa wax ay tahay dadkii ayaa maaratay aan waxii obislayn oo waxay arkeen dadka ay taageeri jireen oo meel gooni ka soo jeedsada hadaba ma fiicna dadka maaratay dadka u dhaxeeya fanaaniinta maaratay dadka u dhaxeeya inay dad gooni taageeraan xaqiiqdi wax qurux badan ma aha balse qofka hadii ay ka tustay ama uu joog wayay oo damirkiisa aqligiisa ay tuseen oo maartay dadkiisa taageero oo sidoo doono oo maartay wuxuu doono soo gudbiyo waxa fiican inuu waxba aflagaadeenin waxa fiican inuu maartay dhaw waxa maartay asaga dhabaad u keenay inuu nasmayn tusaale oo kale qofka markuu yahay fanaan dadku u dhaxayaa Soomaa hees soo qaadaya dan u yeelan kara shaqo yeelan kara tusaale oo kale maanta dad dumcan oo Muqdisho imaado Muqdisho waa magaalo caasimad oo dad Soomaaliyeed umad Soomaaliyeed oo dhanba joogto een shaqayada oo baahan kartaa barriwaad iman kartaa dadku waa isku dad laakiin waa kala dad hadana marka in lagu khaldo in la isku khaldo waa laga rafiican yahay shaqadan dhan ee maaratay fanaaniinta kaashir faysa aan maaratay saddex qof bandhig kara xaqiiqdii waa ay bilaabeen shaqadan waxaa bilaabay Najman Nashaad iyo Maxamed Saciid PK waxa kale ku xigay oo hadalkiisa uu saameyn weyn yeeshay ilka Asad Qays oo asagana aad iyo aad uga hadlay oo Maxamed PK si toos ah u taagay oo yiri hadii aad maartay isoo joogabto ama aad iskeento dagaalka anigana ma hay dhigahaya sida ogeedii af af loo hayo baabay inay fanaaniinta isku jawaabaan oo beerka la iska laado oo xaq iyo xaq la dhiirigeliyo
تي حقيقة وا نذاك وا شكا كلام قرنا شكا ذا نن مارد فنانين تكاشف هيسا هن مارد صدق قف بنديك راح حقيقي وا إبل لابن شكا ذا وح باللابي نتمنى الشاد يا محمد سعيد بيكي وح كلام كحقي وهذا الكيس وصامين وين يا شيء إلك عصق قيس وأسكن أدي أذوق هاللي ومحمد بيكي ستوس وأتاعي ويرد هدي أدمارت إيشو شوبت أما أد سكنت دجالك أنا كنا محيط دعية سيدا أوغي دي أف أف لو هايو بابا أي إني فنانين تسكو جوابان أو بير كلاس كلادو أو حق إيا حق لدي رقليو دي حقيق دوا أنادك واشاكا كلم قرانيسا أنا وغان كو تاقر سانا قمر سوغان إنو معنا داد كيسا غرب استاغ مادام إيا فنان إنو داد كيسا غرب استاغو إيا عالو ساكي محوها داد كيسا غرب استاغو سال حسانا داد كيسا ماراتي غرب استاغو حياسا أقادان إذا ما دو دي رقليان لبادر نعمل إذا ما دو دي رقليان سل مارتي لاش كو قرم ماغو كلي بدو والا سو قرم مارا ياسو ما مركا نوال بابا ساحب نينك نوال باو يا نفتي نوال باو يا مارتي قفكي ساحان نوالا يستو أول هرب سوماليسا سيكو مهم هذي مركا لكن لباتاتا شكتا ايا واحا اي تاي تدكي ايا مارتي ان وحي أوبسلاي نو وحي اركين تدكي تاغيري تيرين و ميل قوني اكسو تشيت سيدا حدبا ما في عنا دادك مهات دادك اول حيي فنانين تا مارت دادك اول حيي انا داد قوني اتاغيران حقيقي باقول حبضان ماها بلسي qofka hadii ay ka tustay ama uu joog wayay oo dhimirkiisa aqligiisa ay tuseen oo maartay dadka taageero oo sidoo doono oo maartay wuxuu doono soo gudbiyo waxa fiican inuu waxba aflagaa deenin waxa fiican inuu maartay dhaw waxa maartay asaga dhabaato u keenay inuu nasmeen tusaale oo kale qof markuu yahay fanaan dadku u dhaxayaa Soomaaha hees soo qaadaya dan u yeelan kara shaqo u yeelan kara tusaale oo kale maanta dad duumaan oo Muqdisho maado Muqdisho waa magaalo caasimado dad Soomaali oo mad Soomaalida dhumbada joogto een shaqayada oo baahan karta barriwaad imaan karta dadku waa isku dad laakiin waa kala dad hadana marka in lagu khaldo in isku khaldo waa laga rafiican yahay oo wadamaynta saaxiibayaal ee dhalinyarada waxaan macna ku wacdin lahaa ama kula buhanburin lahaa in iska dayeen dadka waaweyn ee maarta mu'tarafka ee ama suldaanada ama garaadada ama maarta culimada dadka waaweyn ee maarta akhyaarta ee birmageedada in laga xishooda xaqiiqdi ama dumarka oo kale waxyaabaha noocaas oo kala xaqiiqdi in laga xishooda aad iyo aad baa u fiican tahay waa waxyaabo maartay ee dadka ka wada dhaxeeya ee Soomaaliduna dhaqan beeleedahay wax la maartay lacay kara ama wax afka lagu taagi karo loo soo dhigan karo iyo muhaajir wax kala kala moqta marka bulshada saaxiibayaal ee wixii hal kala fahmo oo dhaqanka iyo wixii laga tagin dumarka iyo maartay aruuraha iyo hadii la ku samogol yahay culimada ee odayaasha weyn ee garaadada ayagu isku jawaabaan inta maartay loo jawaab lahaa in ayagu isku jawaabaan ba ka fiican marka sidaa ogeed oo wadamaynta saaxiibayaal ee dhalinyarada waxaan macna ku wacdin lahaa ama kula buhanburin lahaa in iska dayeen dadka waaweyn ee maartay mu'tarafka ee ama suldaanada ama garaadada ama maartay culimada dadka waaweyn ee maartay akhyaarta ee birmageedada in laga xishooda xaqiiqdi ama dumarka oo kale waxyaabaha noocaas oo kala xaqiiqdi in laga xishooda aad iyo aad ba u fiican tahay waa waxyaabaha maartay ee dadka ka wada dhaxeeya ee Soomaaliduna dhaqan beeleedahay wax la maartay lacay kara ama wax afka lagu taagi karo loo soo dhigan karo iyo muhaajir wax kala kala moqta marka bulshada saaxiibayaal ee wixii hal kala fahmo oo dhaqanka iyo wixii laga tagin dumarka iyo maartay aruuraha iyo hadii la ku samogol yahay culimada ee odayaasha weyn ee garaadada ayagu isku jawaabaan inta maartay loo jawaab lahaa in ayagu isku jawaabaan ba ka fiican marka sida